warkala maanay utuntiiyo murugadii markay tala kugu adkayd markaad ilmahaaga weyday ninkii kaa aamusnaa akhbaarkana kaa qarsaday miyuu ka hor imanayaa muxuu kugu odhan karaa waraxmado waxaa kaloo la yidhi niman ilmihiisu joogin isla anugu aadin suuqa agoonu ahayn adeer ammaan ma sugay ogaada warna miya ulankooda usidi yidhi gaabid aalkii ridi inoo ishaadikoo bii alaan altimid leewu madeeyo waxaa kaloo la yidhi heerki kaad dul guuriyo dariskii wax kuu tara markay danu ku haysaa dadka kale ogaataa war cabdulla waxaa kaloo la yidhi dantoo ceeba malahe dadkunba isku nacaye darbudoo weli kala leeday doguursidii iyoonay doon abuuradii daa'inkay ma eedaa doohoraalin dhamaaye warmadeyo waxaa kaloo la yidhi dal barwaaqoy nimcadu ku dabo hoolantiyo dekadan leenayiyo webiyaahal durdura ardishaarow tanu waxay leedahay xabad kama faa'iidina waa tii hore loo yidhi dal barwaaqayo dadka baahan cabdilla waxaa kaloon maqli jiray adoo degana abaar mar buu dirir ku curtaayo daruuruhu ku da'aano xareed ku dabaalataa warna miyow tan daruur munquwane daruufahayda doodanta durdurkii biyo darka aragaasa degdeg oo mungu warmadee waxaan maqli jiray dunyadu abaartiiyo kala jecel dhirdoogle ana dab iyo meel kulul har ku doorsan maaye maxaan kulaa dadalaa dantaada ku ciishe waraab waana daraabi hadda kahor wuxuu yidhi doorashadu mar weeye nin la doortay baan ahay sidii baan u doornahay doorashoo dhan waan xidhay dabadayna lama furo haddii kale dab baa kacay iminkana digtoonow dib u jeesta oo taga ka su'aal ka keenow magacaaga ii sheeg amar diido weeye anti baan ku qorayaa aryaadhaha samigay cabdullana wuxuu yidhi intaad digtay taar dooratan amaad uu sii dabaal degtin intaad digtay taar dooratan amaad uu sii dabaal degtin war kala maanay adduunka lama socotiine sidiinoo kale anugu soomaalida kuma dhex meeraystee caalamka aan idinkaga warramo raxmadow ma duushaa habeenkii dawaaftaa dabadaha wareegta xalilee ma doogin limigu koray dalgaha booqdiihe aryaadhaha axmed dheere hambari gashow geedkaanoo fadhiyaa shimow caalamkana tegay aga warma dabadda wax lagu doo warrinka caalamka ka warramaya ictiraafkii soomaaliland ma soo arkay war muranka intay iska dhaaftay adagu waxa uu idin yidhi dafa iyo gariir iyo gorgor dunida meeraan duulaa sidoodo dhaafaha adduunkan hadba meel dagaayo sayruuq la diray iyo madbac buur dunshaanahay war maruushkaa gamay carbalyaa kala maanay idiin warramo aan wareerin axmedow shibaan kaa niriya adiguna ayaa wax noo sheeg war dagaal midkaadan ku jirina dhaawashada ku fiicane waxaan toddobaadkan daawanayay dagaalkii raashiya iyo ukrain u dhexeeyey waddamadii ukrain odhan jiray waa idin garab taaganna dadkii markuu ku bilowday iyaguna tiifiyada shiteeno waxay kuma dhaamaan marka waxaa la yidhi caasimadda ukraina kiyev waxay dunida soo xasuusinaysaa caasimadii chechnya garoshni wixii ka dhacay 1990 war anigu waxaan la yaabay caasimadii chechnya garoshni derbi taagan kamuu tegin ruushku waagu burburinayey madaxweynihii chechnya xilligaa jenaraal maxamed dadiyevna keligiibay gantaal ku dhufteen haddana chechniintii waxay ka garab dagaalamayaan ruushka iyagoo allaahu akbar leh kolka waxaan iswaafajin waayey hechneo putin dhibaatadan ogaa u geystay wuxuu ku qanciyey maanta kula safteen warnimayahow ruushku marka uu weerarayo ukrain miyuusan ogeyn in doorashada soomaaliya ay bob ku socoto war dagaalka ukrain ruushku ku qaaday iyo kiya ogjejniya ku qaaday farqiyaa u dhexeeya ukrain dagaalka uu ku qaaday maamulka uu rabaa inuu beddelo keliya laakiin kii jejniya muslimiinto dabar goyhaaye war dagaalka ruush iyo ukrain bilaash baa loo weynaynayaay ilaa hadda shacabka ku dhintay ukrain waxaa ka badan kuwii qarixii soobe soomaaliya oga dhintay marka annagay teeninna haysataaye maxaa cid kale falaha ugu taagaynaa waray dhahay ukrain un baad hadal haysaane ruushku soomaaliya intuu ka dilay tiradooda yaa haya ilan AK-47 waa nin ruushanahe war ukrainta laftigeedu intay soomaaliya ka dilay yaa yaqaana ilaa dhashiika waa nin ukraine war BKM-ka magaciisa la soomaaliyeyo dabajeexa loo bixiyey soomaali reed kuma laho naftarkiisa waa nin ruushahe meeqa u qabaa burgo iyo nimanka ruushka aad sheegteen iyo qaar kaloo badan intay naga qabaan miyaana lagu xisaabtamay
weyn urmiga gargaysa fagaara qeyriyada saaran ee Soomaaliya iyo Soomaaliland kala gooyay soo nin ruusha maaha ala kulli hal bilaash aad suuga amiraysaane iyagu bil qalaxda waa samaysteene balaayada anaga gadanno gacmeena ku dooranay crash of ninka leeyahay sameeyay AK-47 kana hadda koor mar la weydiyay dadka uu laayay qorigan soo aduu masuul kama ahid wuxuu ku jawaabay anigu qorigan waxaan u sameeyay qasnad rasaasta loogu shubo waxaan u sameeyay toor habada lagu cabeeyo waxaan u sameeyay amaan la xiro waxaan u sameeyay riishad la qabto marka wuxuu yiri dambiga waxa qaadaya ninkii soo gatay kadib rasaas soo gatay kadib qasnada ku shubtay kadib qorigi ku xirtay kadib koob garayo habar raacsaday kadib qof ku jeeriyay kadib amaanka u furay kadib riishada soo qabtay qofkii ku dhuftay ayaa mas'uuliyadaas qaadaya abwaaba kaashikiye macashra bixinaysa aya warow wili gub hawshaas oo dhan ma Soomaali baa qabatay warmiye horta birti laga tume beeslaana dad ma kasiyaw laakiin gaamogay ma eedanahe warwar ma haysiine wax kale hadii aad maqli jirteen doorashada Soomaaliya wax kale ku noqotay liiska xogga wadaniinta hawada lagu cunayna professor Ibiya kamid noqday maalmo ka horna wakiilahay shirka madaxweynuhu ku baaqay iyo kan ra'iisul wasaaruhu ku baaqay waxa xaq ah in ka madaxweynaha laga qayb galo sababtoo ah madaxweynuhu asaga sharciya nabadoonka qaranka lafta gareenna wuxuu sheegay ka madaxweynuhu ku baaqay inuu ka qayb galayo marka hadda kullay waa la wareysan doonaa wuxuu dhihi doonaan la yaabanahay warnimiya usinidkun madaxweynaha kiidan lafta gareen geesi dhaliyo sababtoo ah walaayaa gobada hortaagnay ku wareeji warwayaan waxaan arkay madaxweynaha hore Cabdiqaasin Salaad Xasan oo qaahira ka soo hadlayo le war dawladda la taageero dibanadii waaqi carta soo doorteena sabiita baarlamaanka ka soo gashay intaan ogahay marka dawladda uu taageeray madaxweynaha hore talooma dagaal baa ka dhaxeeya warnimada dulmiga saga xadray jiray oo taageerada dhalaanta ku jiray dantooday fiirsayeen inta guusha ku malayn in dadka lagu darna waan bunaayeen waxaan la yiri dabiiga bani'aadamka danaysi ku saabsan oo dantiisa qofkaan aqoon danaha qeyrkeed rabo dariiq lagu doono iyo salaankii dabaqa iyo doontii lagu qaaday iyo gaadiida bulan naqda tiisa waa ugu dara dabaalimaduna sida kullay taba kama duwana war xil dhibaanadii hore dabaalama ahayn xarfaan ay ahaayeen sababtoo ah madaxweyne kasta oo yimaada waxay isaga dhigeen in isaga la jiraan markay soo baxaanna waa ku daba gadi jireen marka aad kan cusub la qabsan jireen haddana si aan kii hore abaalba ugu sheegan laakiin waxaa xariif ka sareeya noqday madaxweyne farmaajo sababtoo ah dabeecadoodu fahmay markaasuu intuu isan ku gadi arriyadaha walaal lama dhihi wax gadgadi waxa kula gadoomaane war siyaaso saaxiib joogtaa ma lahaydan joogtaa leedahay ma waan la dhihin warhora waxaa loo yiri laga bartaabe laga badi alhaasil xuud baa la qay jacaylkii war waadaalaysaane tan hadda socoto kale lama arkin doorashana maahane waa nin iyo dooqiis ninkii haystana waa helaya marka doorasho dadba ninkii bixiyey wax badan oo ogaay war xaaladu waxay maraysaa dhiiridu waa raasumaal heshoodkaa doqonnima warraadiga kulmiya waxaan ka maqli jiray doorasho dadban haddaad galayso waa inaad garab dadban iyo gacan dadban haysataa si aad u noqoto xildhibaan dadban kadibna aad u doorato madaxweyne dadban asna uu magacaabo ra'iisul wasaare dadban ra'iisul wasaaruhuna xukuumad dadban soo magacaabo si ay dalka si dadban ugu maamulaan kadibna xaaladdu waxay isugu tagaysaa dad wada dadban ilaa waa dadban taasi warwarkaaga oo dadban waxaan idiin weydiiyey xishood la'aanta tiktok ka socota iyo xishood la'aanta doorashada middee daran horta xishood darro iyo sheex la'aan ma kala taqaan warnisnagiin laakiin dharaaman aan taas dheeriyin war horta cabdikuus waa isaga soo laabtay ma doorashada dadban baa lagu dadbay warandiis waan dadabna la isku dadabi arriyaadaha waxaa la dadbay waa badan yihiin jeneraal indhaqarsha taliyihii hore xoogga dalka kursigiisu waxaa la dadbay oo galayaa la yiri gabar xaggeeraa loo dadbayaana la yiri talankuna isagoo xanaaq la dadban wuxuu yiri beeshaydu lama kursiyay leedahay intii saddex kursi iyo ka badan lahaana gabar laga rabaa mugaxaa kursigayga gabar loogu soo dadbaa haddaan wax kala jirin waxaan u malaynayaa in dhaqarsha hadduu soo baxo wuxuu noqon lahaa guddoomiyaha ugu horreeya baarlamaanka shirgudoomiyeya inta guddoomiye laga dooranayo markaama sidaa kursigiisa loo dadbo inuu wax dadban laga baqay war horta waxaan la yaabay dowladdeennu daaweynta necab ama ducaysna miyaa war koonfur galbeed da'da weyn waa laga saaray siyaasadda dhalinyaro dadban aana la soo saaray warwalaweyne waa kii madaxweynuhu hore u sheegay inuu dhalinyarada fursad siin doonee maxaa ku haysataan war
garbada dhalinyarada Soomaaliyeena intee calanka qol la galan isku soo sawira weeyaan waxa warka lagu qalday ma kamid baad ahayd warariga kursi lama dadbin weeyaan halka ma duubatay la danta guuda shacabigu hadda doonayo doorashadan xilligu kala durugsana warar ma haysaane waa leeri ku digi doorashooyinku inta fahmeen fursada xildhibaan lagu noqon karo ayay bilaabeen inay iscasilaan waxaana ugu soo hormaray gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashada Puntland laakiin waa hantu sheegaysa ilaa gudoomiyaha gudiga doorashooyinka federaalka Muuse Geelle inay gaaraysay iscasilaanta xildhibaan doonka ah arriyadaha waxaa la yiri dad baantii hore loo dadbo la sii dadba u dadbaana dad baantii hore loo dadbo la sii dadba u dadbaana warar kale maano degdeg damac iyo fudayd wad ku daasheene iga dhageysa dadaran aan maalmahan soo aruriyo mushakala waa abdi ku soo inaad noo dardaar wareysan biyaad u maqneen eba wal isla kacoo haya warkii iga dhageyso ha aaminin xasuustaada ee warqad ku qoro wax kasta marka aad doonayso inaad guri iibsato waxaa muhiim ah halka uu ku yaallo haddii aad dan leedahay ha ku noqon hurdada weligaa waxaa tabalsan weligaa ha la doodin booliska xasuusnow haddii ay hooyada ku dhahdo waxaas waad ka shalaayi doontaa inay run tahay noqo geesi haddii aadan ahayn xitaa iska yeelyeel maxaa yeelay dadku ma kala yaqaanaan inaad geesi run ah tahay iyo inaad iska yeelyeelayso haddii aad la kulanto buug wanaagsan gado xitaa haddii aadan akhri karin ha la shirkoobin qof guul daraystay saddex jeer ku dhiirigeli carruurtaada inay shaqaystaan ha rumaysan wax kasta oo aad maqasho ha bixin dhammaan waxa aad haysato hana hurdin inta ay naftaadu jeceshahay ha koolkoolin ilmahaaga ee koolkooli hooyadood ka fogoo meelaha rabshadaha caanka ku ah maxaa yeelay waxay u badan tahay inay waxun ka dhacaan qofkii ku fashilmay inuu maareeyo xoolihiisa nolosha dhan ayuu ku fashilmaa haddii qofku weydiiyo su'aal aadan jeclayn dhoola caddee oo ha ka jawaabin saddex yaysan kaa lumin neerfahaaga kalsoonida naftaada iyo furaha gaarigaaga haddii aad dagaal gelayso noqo midka la hormara gacanta u noqo xaaskaaga saaxiibka ugu wanaagsan ha dhihin weligaa waqti ma hayo maxaa yeelay dadka oo dhan 24 saac ayay haystaan oo ma jiro qof haysta 24 saacadood sariirtaada agdhigo qalin iyo warqad maxaa yeelay afkaarta waaweyn waxay soo dhacaan saqda dhexe qof kasta waxa uu jecel yahay in la ammaano ee ha ka baqiilin iskana jir munaafaqnimada waxaad ogaataa guushaada berri inay ku xidhan tahay dadaalkaada maanta wax kasta oo dhaca ha ku canaanan xaaskaaga carruurta hortooda baro sida wax loo diido laakiin ha ka dhigan dhaqan wardardaarankaani dad badanuu ka dhexeeyaa kalamaan keliya ma quseeyo bar haddii doorashadii la waayey yaaran dardaaran la waayin war waxaa la yidhi adigoo dhalan dhool oo dhagax meel la maraaya dhakadaada nincaan dhag hadduu ku yidhaahdo war ku soo dhumi maayo war waxaa la ogaaday dimuqraadiyadda wax baabi'inaya inay damaca yihiin qaranka ha la dhiso war doorashada ha la dadajiyo sharcigoo la ilaaliyo waa sax war isku duubnida lagu dadaalo war dagaalka naga joojiya idinaku dooran bay tahay waryaada wartooga tuwal waxba lagu ma helo sadda saru dagaal ma haystay Marga dagaashii wariya